iyadoo dhammaan caalamka laga ciiday kadib markay dhammaatay bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa si aad ah looga xusay waddankan Uganda isla mar ahaantaana magaalada Kampala ay leedahay harooyin loo dalxiis tago harooyinkan ayaa leh meelo ciyaalku ku ciyaaraan ayna ku dabaashaan iyo waliba hoteello loogu talagalay inay dalxiisayaashu ka helaan waxay u baahan yihiin haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu u dabaaldegaya farxadda ciidul fitriga dareenkoodana ku cabiraya soo aadnay farxadda ciida meeka waa meel loo soo dalxiistago waxaan soo aadnay farxadda ciida aad aan ugu faraxsanahay aad baan u wada ciidoonaa sidaa noo wada jeedid sanahay ummadda soomaaliyeedna waxaan ahay ciid wanaagsan dhammaantiin ciidan ugu soo foolan ilaahay hadduuna gaarsiiyo kurtiin dhammaan kuwala ciida magacaygu waa ibraahim cumar cabdi marka horaalka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan la leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan waxaan ka salaamayaa familkayga meel kastoo ay dunida kala joogaan soomaaliya yurub mareykan meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak igla saalax ale telefishinka caalamiga ee kalsan tv kampala